markii ninkii dunida ugu taajirsanaa xaaskiisu ay go'aansatay inay kala tagaan sanad koor waxay u ahayd guul dhaqaale oo ay gaadhay xaaskiisu waxayna taasi sii kordhisay tirada haweenka ugu taajirsan caalamka Makayza Boyces oo ah xaaskii hore ee mulkiilaha shirkadda Amazon ayaa la siiyey 400% hantida ninka ay wada joogeen haweeneydan ayaa markii ay dalbatay furriinka waxay heshay 5.6 bilyan oo doolarka Mareykanka waxayna taasi keentay inay ka mid noqoto haweenka dunida ugu taajirsan iyadoo aan wax dhiba u marin helidda hantidaasi waxay sidoo kale noqotay qofka 24-aad ee ugu taajirsan adduunka haddaba halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa qaar ka mid ah haweenka ugu taajirsan caalamka kaalinta koowaad waxaa ku jira Frances Bartikor Moyes waa haweeneyda ugu hantida badan hantideedana waxaa lagu sheegay 49.3 bilyan oo doolarka Mareykanka waana qofka 15-aad ee ugu taajirsan caalamka sida aan ka soo xiganay wargeyska ka faallooda dadka maalqabeennada caalamka ee lagu magacaabo The Forbes haweeneydan u dhalatay dalka Faransiiska ayaa dhaxal ahaan u heshay shirkad soo saari jirtay waxyaabaha la isku qurxiyo waxayna iyada iyo qoyskeedu ay heleen saamintan 33% shirkaddaasi haweeneydan 56-jirka ah ayaa hantida ka dhaxashay hooyadeed oo dhimatay sanadkii 2017-kii waxaana muddo haweeneydan iyo hooyadeed u dhexeeya muran dhanka hantida Mrs. Frances ayaa dacwad ka dhana hooyadeed u gudbisay maxkamad ku taala dalka Faransiiska inkastoo markii dambe ay ka heshiiyeen waa haweeney wax baratay buugaag badanna qortay waxaana kaalinta koowaad ay ka gashay haweeneyda ugu taajirsan dunida Alisa Wilton waa haweeney lagu qiyaasay lacagteeda 44 bilyan oo doolarka Mareykanka waana qofka 17-aad ee ugu hantida badan caalamka haweeneydan da'deeda lagu qiyaasay 69 sano jirka ayaa ah gabadha keliya uu dhalay aasaasaha dukaanka caanka ee Walmart ee dalka Mareykanka ha yeeshee si ka duwan walaaladeed waxa ay dhinac uga baxday shirkadda qoyskooda waxayna diiradda saartay farshaxanka oo waxay markii dambe noqotay gudoomiyaha shirkadda Chrysler Bridges Museum Makayza Boyces ayaa kaalinta 3-aad ku jirta waxayna dad badan ku tilmaameen inay tahay haweeney ka macaashtay kala taga iyada iyo ninkeeda waxayna haysataa hanti ka badan 5.6 bilyan oo doolarka Mareykanka waxayna lacagtaasi ka heshay xaqii ay ku lahayd shirkadda badeecadaha internetka ku iibisa ee loo yaqaan Amazon oo uu lahaa sayigeedu 5.6 bilyan oo doolarka Mareykanka waa lacagta keliya ee ay ka heshay aasaasaha shirkadda Amazon oo ay kala tageen waxaa si la qiyaasa in lacag intaasi ka badan ay leedahay haweeneydani ayaa 4 caruur ah u haysa madaxa shirkadda Amazon waxayna aqal galeen sanadkii 1993 xilligaasi oo ay isku meel ka shaqeynayeen Makayza waxay markii hore ka shaqo bilowday isla shirkadda Amazon oo ay u ahayd la taliye Chaklin Maris waxaa la sheegay inay tahay haweeneyda ugu da'da weyn dumarka maalqabeennada waxayna haysataa lacag dhan 23.9 bilyan oo doolarka Mareykanka waa qofka 33-aad ee ugu taajirsan caalamka waxayna leedahay shirkadaha adduunka ugu waaweyn ee sameeya macmacaanka iyo shukulaatada kuwaasi uu aasaasay awoogeed sanadkii 1912-kii ku dhawaad 20 sano oo ay u shaqaynaysay qoyskeeda waxa ay shirkadda ay ka tirsanayd tan iyo sanadkii 2016-kii sidoo kale waxay leedahay shirkado kale oo soo saara raashinka la siiyo eyda ay dadku xanaanaystaan Yan Hawian oo u dhalatay dalka Shiinaha hantideeda waxaa lagu qiyaasay 22.5 bilyan oo doolarka Mareykanka sidoo kale waa haweeneyda 24-aad ee ugu taajirsan adduunka 37 sano jirkan leh saamiga ugu badan ee shirkadda guryaha dhistay loo yaqaano Country Guardian Holding taasi oo qayb weyn ka qaadatay horumarinta dhismaha dalka Shiinaha sida ku xusan bogga shirkadda waxay ku andacootay in ay shirkaddu tahay midda 3-aad ee ugu weyn ee caalamka dhista guryaha Yan oo ka qalinjabisay jaamacadda Ohio State ee dalka Mareykanka ayaa dhaxal ahaan u heshay 57% hantida ay ka dhaxashay aabaheed Susan Kalaten waxay u dhalatay dalka Jarmalka
hantideedu waa 22 bilyan oo doolarka Mareykanka waa haweeneyda 46aad ee ugu taajirsan caalamka haweeneydani oo ah haweeneyda labaad ee ugu hantida badan dumarka qaarada Yurub daadeedana waxa lagu qiyaasaa 56 sano waxa ayna ka ganacsataa baabuurta iyo dawooyinka boqolkiiba 50 hantida waxay ka dhaxashay shirkadda kiimikada soo saartay loo yaqaan Atlanta AG kadib markay dhinteen waalidintooda sidoo kale iyada iyo walaalkeed waxay dhaxleen boqolkiiba 50 shirkadda baabuurta soo saarta ee loo yaqaan BMW Lorin Paul Chubb France Lorin waxay haysataa hanti dhan 18.6 bilyan oo doolarka Mareykanka waa haweeney uu ka dhintay aasaasaha shirkadda tiknoolajiyadda soo saarta ee loo yaqaan Apple Steve Jobs haweeneydan iyada iyo qoyskeedu waxa ay dhaxal ahaan u heleen lacag dhan 20 bilyan oo doolarka Mareykanka tan iyo markii uu dhintay sayigeedu waxay u wareegtay sidii ay u maalgashan lahayd shirkado ay ka mid yihiin kuwa ka shaqeeya dhanka warbaahinta waxaana sidoo kale maalgashi ku sameysay goobo lagu barto tiknoolajiyadda kuwa kale oo dhanka waxbarashada ka shaqeeya sanadkii 2018kiina waxay iibsatay guri qiimihiisa lagu qiyaasay ku dhawaad 17 milyan oo doolarka Mareykanka daawada ay adigu ma isleedahay dumarka Soomaalida qaarkood ayaa ku jira oo sidan u taajirsan haddii jawaabtaadu sidan tahay noogu reeb bogga hoose ee faallada.